daawadahan daawanayo wad maxasan tahay haddii aad ku cusub tahay channelka Dabaasha Media fadlan subscribe like share qaybta hoosena noogu reeb wixii aragti ama fariina si aad u hesho wararka iyo waliba wareysiga aan soo gelino Dabaasha Media aalaab wuxuu idin soo bandhigi doonaa wararka la xiriira arrimaha siyaasadda wareysadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka ka dhaca dunida inteeda kale halkan ayaa saaxiib ku nahay بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكل انتو عن وناكسو ميلكا سو جوجتون halkan waa naga daawanaysan waa channelkeena Dabaasha Media alaab idin soo bandhigaya wararka xogaha qarsoon iyo waliba siraha aan helno markan waxaan idin soo gudbin doonaa xogo qarsoon aan helnay oo xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyay qorshaha lagu xakameeyo tirada askarta hawiye ama beelaha hawiye ay ku leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa bilaabay in ay fuliyaan amar ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu xakameeyo beelaha qaar oo ay ku bateen ciidanka sida ay ogaatay shabakada wararka ee Dabaasha Media sida saraakiil ka tirsan militariga ay noo sheegeen qorshaha madaxweynaha ayaa waxa uu si gaar ah u taabanaya ciidanka ka soo jeeda beelaha hawiye kuwaas oo hadda la tilmaamay inay ciidanka ugu badan ee ku jira militariga Soomaaliya madaxweynaha ayaa amray dhowr bil ka hor in la qaado talaabo lagu yareynayo ciidanka beelaha hawiye ay ku leeyihiin militariga isla markaana lagu badiyo ciidamada beelaha kale ee dalka deegaanka hawiyaha ahayn in ciidamadooda ay ku bataan militariga Soomaaliya dhawaan ayaa ciidamo cusub loo qoray militariga Soomaaliya iyadoo oo la fulinayo amarka madaxweynaha Soomaaliya waxa laga joojiyay dadka ka soo jeeda ama dhalinyarada ka soo jeeda beelaha hawiye inay ka mid noqdaan ciidanka maadaama ay hore ugu bateen ciidanka waxaana la rumaysan yahay in ku dhawaad 60% ciidamada militariga yihiin kuwa ka soo jeeda beelaha hawiye sida hadda warbixintan ama xogtan aan ku helnay sheegayaan madaxweynaha ayaa sidoo kale qorshahan qayb ka ah ciidamadii hore ee ugu qornaa dawladda ee beelaha hawiye ka soo jeeday la xaqiijiyay in darajooyinka ay ku lahaayeen ciidanka dhexdooda hoos loo dhigay sida ay sheegayaan saraakiil sare oo ka tirsan militariga ayaa inoo sheegay ciidamo cusub oo gaaraya 50 askari kuwaas oo dhawaan ka soo laabtay dalka Uganda oo tababar ay ku soo qaateen isla markaana waxbarashadoodu ay tahay ilaa heer jaamacadeed ayaa madaxweynuhu siiyay darajo hal xidig ah inkastoo ay xaq u lahaayeen in laba xidigle ay noqdaan oo xeerka militariga ayaana dhigaya sidaas ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakada wararka ee Dabaasha Media waxa ay u sheegeen in madaxweynuhu uu ka cabsi qabo in maadaama ciidamada ugu badan ee dawladda ay yihiin hawiye hadii darajooyinka sare ay helaan taasna ay keeni karto mustaqbalka dhow sida 10 sano soo socota in hoggaanka ciidanka dawladdu dhammaan ay noqdaan dad ka soo jeeda beelaha hawiye taas oo ay sheegeen in qatar ay ku tahay dalka waxaa sidoo kale la yareeyay saraakiisha hawiye ee la siiyay jagooyinka sarsare sida Cornel iyo waliba General ayadoo oo aadna loo xadiday in xilal muhiim ah ay ku yeeshaan ciidanka militariga xogta iyo sirtan helna ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo dhawaan Turkiga loo qaaday tababar ayaa laga reebay dhamaanba ciidanka ka soo jeeda beelaha hawiye kadib amar ka yimid madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku doodayo in ciidamadii hore ee tababarka loo qaaday dalka Turkiga ay u badnaayeen beelaha hawiye sida darteedna hadda la rabo in guud ahaan laga yareeyo beelaha hawiye askarta tababarka loo qaaday dalka dibadiisa saraakiil la hadashay shabakada wararka Dabaasha Media ayaa waxa ay sheegeen in kasto aysan wax ku jabnaan in ciidanka laga qayb geliyo beelaha kale ee Soomaaliyeed oo dhan haddana marka loo eego xilalka ay mudan yihiin xubnaha ciidanka ee hawiye iyo waliba tababarada wanaagsan oo laga hor istaago ay tahay mid saxsan sidaas waxa qaba qaar badan oo ka tirsan ciidanka militariga saraakiishooda oo aan ka soo jeedin beelaha hawiye xogtan ayaa xog u gaara shabakada wararka Dabaasha Media oo ay heshay saaxiibayaal dadka nagu cusub ee nagu sabiirana haylaawin marka ugu dambeysay inaad subscribe tiraahdo gambareelka aad furato si aad noola socoto xogaha iyo siraha qarsoon ee halkan aan ku soo bandhigno mar walba waxaan saaxiib kulan barta Dabaasha Media oo idin soo bandhigaysa xogaha iyo siraha qarsoon ee dalka ka jira waa maasantiin